بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام وقرنتي وحن أمات ألينا يا الله سبحانه وتعالى مركح حتوان سيدو كل أمات ألينا يا بلشيدو كوحدة يوتيوب جانل كيغا iyo waliba in Facebook page kaga wa markala ii muqaaladani taxana aha ee caafimaadka bulshada oo aan todobaadkan kaga hadli doona calaamadaha qatarta ah ee ku iman kara hooyada xilliga ay uurka leedahay hadii ay hooyada uurka leh ay la kulanto ama isku aragto 10 calaamadood midkood waa inay la xiriirtaa dhaqtarkeedo ama ay gaartaa xarumaha caafimaadka ee ugu dhow hooyada midka jirkeedu isku bedela cadaan gaar ahaan galka indhaha calaacalaha iyo carabka isla markaasna ay la socdaan wadna galac ama neefto ku adkaata iyo indhaha madowaada waa calaamadaha lagu garto dhiig la'aanta sidoo kale hadii hooyada uurka leh ay isku aragto dhiig oo ag dhiig caadada isla markaasna oo la socdo xanuun gumaarka iyo qaybaha hoose ee caloosha barar degdeg ah oo ku imaada hareeraha indhaha lugaha ankaga gacmaha iyo wajiga xanuun joogta ah oo dhabarka hoose madax xanuun argo baha ama moodo in labalaba wax u aragto isla markaasna cadaadiska dhiigeeyo aad u kacsan yahay oo uu ka badan yahay 104 ilaa 90 mm mercury qoyaan siyaada oo hoosta ka yimaada oo leh ur aan haboonayn ilmaha oo dhaqdhaqaaqa yareeya xumad ay la socoto dhaxan gariir iyo dhidid badan matag ama shuban iska xiga in hooyada lagu arko suuxdin iyo ee sariirid fadlan hadii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegay midkood waxa wanaagsan inaad la xiriirtid xarumaha caafimaadka ee kuugu meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba waa jeceshahay inuu muuqaalkan ka faa'iidaysto sheer garayna ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteyda fadlan subscribe dheh youtube channelkeyga sidoo kale like dheh bejkeyga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo casharo cusub oo aan goor dhow soo gelin doono wixii su'aalaha iyo cudurada aad doonaysid inaan ka soo hadlo waxay ugu soo diri kartaan emailkan intaasi aanu ku soo gabagabaynaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.